بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او وناكسن دا وضيال هالكن و جانال كنحور كوررك يعان كلنا يوتيوب كوحاد كسو رواتان برامشورات كينا قدبة دا اقوة ويني عان دا وضيال كسو قادان دورنا برامشورات كينا وحاكم من نقونية معارض كسماليا او عاصمة دا مقدشة سوقلية عيدما دي بدبادة قران اي لغا ساري هادبا عيدما دا وحاي كسو غيين الدولات كدقما دا كاران اي قبل كبنادير waxay damacsiin in ay ka hortagaan boobka oo madaxweyne farmaajo ku hayo doorashada golaha shacabka halkan ayaa daawadayaalidu kugu soo gudbi doona waxa ka dhalan kara hadii ay dagaal ku qaadaan villa Soomaaliya maxay ku kala duwanaan doonaan gulufkii hore ee badbaado qaran iyo midka cusub ee mucaaradku rabaan warbixin arintaasii ku aadan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku soo qaadan doona madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markan waxay wacad ku mareen in ay villa Soomaaliya ka saaraan farmaajo hadaba arinkaasi sidee ku hirgeli kara iyadoo Fahad Yasiin uu la taliyo amni u yahay madaxweyne farmaajo halkan ayaa daawadayaalidu kugu soo gudbi doona sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijyadeena ku soo qaadan doona Puntland oo gudbisay dalab culus oo kalena dawladda federaalka Soomaaliya xilli la isku hayo malaayiin dollar hadaba lacagtan ayaa isku haye dalabkan ayay u dirtay Puntland halkan ayaa daawadayaal sidoo kale warbixin arintaas ku aadan idinkugu soo gudbi doona Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya oo soo jeediyay saddex talaabo oo lagu joojinayo doorasho boobka hadaba saddexdaasi talaabo maxay tahay halkan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doona qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doona faahfaahintooda hayeeshe intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi ugu gudagelin waxaan daawade ka dalbanayaa oo ka codsanayaa in muqaalkan laag saarto la wadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saaraya channelka oo furanaya gambalaalka si durbadii baad u heshay muqaalada halkan soo gelino sidoo kale daawade muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markana daawade waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya maxay ku kala duwanaan doonaan gulufkii hore ee badbaado qaran iyo midka cusub ee mucaaradku rabaan mucaaradka Soomaaliya ayaa wili ku shirsan magaalada caasimadda Muqdisho waxayna diidan yihiin sida ay ku socoto doorashada xubnaha golaha shacabka mucaaradka ayaa hore u saluugsanaa doorashadii xubnaha aqalka sare ee dalka maalintii saddexaad ayaa mucaaradku ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho waxay sheegeen in ay la kulmi doonaan qaybaha bulshada sidoo kalena waxay la kulmeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble bishii Abriil ee sanadkan mucaaradku waxay hoggaamiyeen gulufkii badbaado qaran mashruucaas wuxuu lahaa laba ujeedo mid waxay ahayd in farmaajo laga hor istaago muddo kororsigii sharci darrada ahaa halka kan kale uu ahaa in awoodda doorashada laga wareejiyo farmaajo xilligaas mucaaradka waxaa u suurta gashay in labadaasi ujeedo ay ku guuleystaan todoba bilood kadib gulufkii badbaado qaran waxay mucaaradka mar kale ka fakarayaan in ay xaalad cusub abuuraan maadaama ay cabasho xoogan ka dhalatay sida loo maamulayo doorashada golaha shacabka hadaba su'aasha inta badan ee reer Muqdisho qabaan waxay tahay maxaa sal u noqon doona gulufka cusub ee mucaaradka maadaama midkii hore la ogaa hadafkiisa doodaha kale ee miiska saaran waxaa ka mid ah in mucaaradka isku raaci karaan badbaado qaran laba iyo sida ay shacabka u arki doonaan arintan farmaajo doorashadii waa laga wareejiyay wuxuuse sida muuqata haystaa adeegyaal idman oo doorashada uga qabanaya wax ka badan intii laga fili lahaa inuu isagu ka qabsado sida ay ku socoto doorashada qof walba ayaa dareensan inuu farmaajo haysto soo laabasho xoog leh mid ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaan weydiinay gulufkiinii hore wuxuu ahaa in farmaajo laga wareejiyo maamulka doorashada iyo in la hor istaago muddo kororsiga ee hadda maxaa damacsantiin oo saldhig u noqon doona tallaabadiina cusub wuxuu ku jawaabay farmaajo ma raba in ay doorasho ka dhacdo dalkan waa isaga qofka maamulada ku garabsiinaya in kuraasta la boobo qofka loo boobayo doorashadana waa isaga Roble oo aan aaminay wuxuu hadda toos u dhexgalay farmaajo sida ay wax ku socdaan dalka iyo dowladnimada halis ayay ku tahay waxaana aaminsanahay in uusan farmaajo doorasho iyo nabad midna uga tagin villa Soomaaliya sidaa darteed haddii aan u soo laabto su'aasha markaan go'aankeenu waa in doorashada la joojiyo guddiyada lagu laabto habraaca lagu laabto mucaaradkana kaalin muuqata laga siiyo doorashada ama inuu farmaajo toos u baxo
ayuri xubintaasi ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddii aan jawaabtaasi eegno, waxay ka dhigan tahay in ay mucaaradka markana dagaal toos ah u socdaan. Laakiin arinta aan weli la dul istaagin waxay tahay mucaaradka ma isku raaci doonaan in ay sameeyaan badbaado qaran laba. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in ay adag tahay in ay mucaaradku isku raacaan in dib loo ururiyo ciidan oo dagaal kale la iclaamiyo. Xubnaha mucaaradka qaar ayaa xildhibaano fiican u soo baxeen, waxayna rajo ka qabaan natiijada kuraasta dhiman. Qaybtaas waxay rabaan in kulamada iyo fariimaha mucaaradka laga dhigo cadaadis oo aan tallaabo ciidan la qaadin, halka inta kale ay qabto in awood wax lagu xaliyo. Waxaa markaasi laga cabsi qabaa in mucaaradka ku kala tagaan gulufkan cusub, gaar ahaan musharaxiinta dhabta ah. Shacabka oo si weyn u taageeray wejigii koowaad ee badbaado qaran ee diidanaa muddo kororsiga ayaan la ogeyn sida ay wejigan labaad u arki karaan, maadaama doorashadii golaha shacabka socoto tii aqalka sarena ay dhammaatay, walow ay dhammaantood yihiin kuwa natiijadooda la sii ogyahay. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno, Puntland ayaa gudbisay dalab culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya xilli la isku hayo malaayiin dollar. Maamulka Puntland ayaa ka dalbaday bangiga adduunka in uusan lacagaha mashaariicda u soo marin dowladda federaalka Soomaaliya kadib kulan ay maanta yeesheen wasaaradda maaliyadda Puntland iyo madaxda bangiga adduunka. Kulanka oo ka qabsoomay magaalada Abgarowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dul istaagi lahaa waxqabadyadii mashaariicda horumarinta hannaanka maaliyadda iyo markaasi mashruuca dib u habeynta ee uu bangiga adduunka ka taageero maamulkaas. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu eegay guulihii la gaaray qorshe hooleedka iyo dardargelinta mashruuca BFM iyo sidoo kaleba DRM, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey tubtii loo maray iyo tallaabooyinkii la qaaday. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa madaxdii ka socotay bangiga adduunka uga mahadceliyey kaalmada dhaqaale ee la garab taagan yihiin maamulkiisa, isagoona ka dalbaday in mashaariicda iyo lacagaha si toosa loogu soo hagaajiyo Puntland. Wasiir Xasan Shire ayaa markaasi sheegay in ay fashilmeen mashaariicdii loo soo marshay ee maamulka Puntland dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in hadda kadib si toosa loogu soo shubo aqoon markaasi qasnada maamulkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan lacagaha iyo mashaariicda ku socda maamulada loogu hagaajiyo si ay markaasi u sii gaarsiiso halka loogu talagalay, taasi oo sanadihii dambe ay saluug badan ka muujiyeen maamulada qaarkood. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan eegno, Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey saddex tallaabo oo lagu joojinayo doorasho boobka. Ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay muranka ariya doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo uu ka socdo boob aan horey loo arag oo aan qarsanayn. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo labadooda madaxweyne goboleed laga maamulo Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kuraasta loogu boobayo xubno iyagu ku dhow ama markaasi qaar uu wato madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Inkasta oo la boobay kuraas badan, haddana waxaa ugu weynaa kursiga Hoob 67 oo qoorqoor uu u boobay taliyaha kumeelgaarka ee Niza Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Fari, halka lafta galen uu guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari u diiday inuu tartamo, isaga oo kursigii uu ku fadhiyey Hoob 103 u boobay wiil dhalinyaro ah. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in si looga fogaado baarlamaan lagu murunsan yahay dalku kala qaybsamo ama ka sii daro xanuun kale oo Itoobiyaana joojiyo markaasi doorashada lagu shubtay, dib u soo celiyo hannaan doorasho oo dhexdhexaad ah maadaama heshiiskii Agoosto uu horseeday wax isdaba marin baahsan, iyo in markaasi ku daro kormeerayaal si sare loogu qaado kalsoonida. Baaqa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa markaasi kuwa lamid ah hore u soo jeediyey siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, hase yeeshee ma muuqato in ay joojin doonaan doorasho boobka ka socda dalka sababo dhowr ah dartood. Waxaa sababahaasi ka mid ah beesha caalamka oo ay ka go'an tahay in mar un doorashadu dhammaato iyagoo aan kala jecleen sida ay ku dhacdo, iyo mucaaradka dowladda federaalka oo aan lahayn awood ay tallaabo ku qaadaan si ay u qasbaan in sida wax u socdaan wax laga bedelo. Gudahanna, daawadayaal, waa inagaynta Abraham Shiraadka jeneraalka Nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan laaginoo sar subscribe inoo sar jeneraalka Furaha Gambalaalka si durbadiibaad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino.
sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag tan iyo barnaamijkaana kiisa kale daawadayaal inta dib isugu kulmi doona nabadgelyo.